السلام عليكم أصحابتيدا soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan sida ujeedaan muuqaalka waxa idin ka soo horbaxday xidigadii xamar shidatay Shaadiyo Sharaf iyo xidigadii aan ka dhicin Xamda Bilan asxaabay maanta waxaan rabaa inaan ra'yi ka dhiibto arinta qabsatay social media ayaamahan oo ka dhaxaysay labadan fanaan oo ah reer Muqdisho horta waxaa la dhahaa nin si aragnina si u dhehme ahayd mahmaahyahan waa iiga fiican yahay balse waxaan rabaa inaan maanta muuqaalkan kusoo gudbiyo sidaan aniga u arko labadan gabdhood iyo siday u dhaqmeen siday u kala fog tahay gabdhahan horta maasha Allah tabarakallah waa gabdho la dhihi karo waa success waa gabdho guuleystay sababtoo wuxuu Ilaahay siiyay magacyo aad iyo aad maasha Allah looga dhex yaqaano bulshada Soomaaliyeed nasiib waxay u yeesheen inuu noqdaan gabdho uu codkoodu meel dheer gaari karo waxaa la dhawaqa meel dheer u gaaraa waa gabdho uu codkoodu meel dheer gaari karo waa gabdho ay dhalinyarada yaryarka hadda soo baxayso indhow laakiin nasiib darro gabdhihii qiimahooda sida ayagu ma fahmin haddii u fahmi lahaayeen maba aysan dhacdeen afkooda waxa ka dhacayo inuu soo maro bal horta idin maqashiyo qeybo kamid waxa ay ku hadleen insha Allah isku dayayaa codadka qaar inaan xiro maadaama aad la maxamed kii kuwa waa sanbalada eeda ilaa dhiladu dhash naaya ma ada caytami kamid kii lahayo futadii afka aywa hasbi Allah wa ni'mal wakiil horta abaayo magaca caanka ku tahay mataqaana Shaadiyo Sharaf macnaha mataqaana sharaf wax laga wado sharaf waxa laga wadaa qof dhowrsoon akhlaaq leh hadalkiisa u miisaaman yahay si kasta u carootid adoo gabadha heerkaas joogtay maasha Allah oo bulshadeeda aad u jeceshahay oo caasimadda ay degan tahay ay ku dhalatay ay ku barbaartay aad iyo aad looga jecel yahay oo gabadhaysan arooska u timin aanan guursan oo naaqus dareemayso ilaah ku dhaartay inaasan u hadashid oo erayadaas ee afkaaga ka soo baxaan wallahi abaa waxay cadeen u tahay inaadan aqoon isku lahayn qiimaha waad ku fadhidid ee qofka tahay inaadan garanin haddii aad garan lahayd ma fahmino mashquushaad inta tagtid oo carada iyo buuq iyo yani culaaska aad dareemis waaw ku dhaxdhahdid xataa yani gurigaaga dhan maaha soo furfurtid oo soo qeylis oo soo qarabaxdid aad tartiib adoo dhoola cadeynayo laba kelmad oo fudud aad dhihi lahayd ani waxaa yaab igu sii dishay Xamda Bilan oo aan ku tiirinayo gabar degan oo de isla weynba inay jawaabtay inay qararacleysay dagaal gasho gabar iskala weyn aan haysta Xamda Bilan abaa Xamda Bilan ay dab yar mashidid ayadana Xamda Bilan wixii ka dhacay ila dhageysta naaya dadka markay waalidkood dhintaan waa la celceliyaa dhexda maro loogu xiraa Ilaahay sabar ha ka siiyo naagti waxa taa aniga aabay lacagan ku soo niikiyay ku duuga naagti dhiyeysa taa naaya bastardo ninkaaga asagoo guriga jiifana Nairobi ku tumato wax iska easy ahayd aniga saan kaaga laf weynahay ku jibina xamarna aniga darteeya ku joogay wariyaa Ilaahay yaqaano meeshan ku yaaba fadhiya minii la yaab maxaa la dhahay Yaasiinka gabdhihii aan wada jeclaan midna waxaan ku dhahay madaxaan furan noo qaadays midna qafti maxay eedeysteedii libaaxa leerta jiifo aan la loodin metre sharafta leerta jiifto adiga yeesta iga kala dhantay noo dhaheysay oo noo qareexeynaysa oo naga qosol siinaysa aan dhaheynay ilaahu ma aragtay il cadow iyo il xasad bakahay yaa jiri oo jooga dhaheynay waa kuwaan aan ku dhahay maanta afka ka xaarooyaan way xeeraabaan war ma ka fiirsanayaan aan ku dhahay wixii afkooda soo qabto waxba idin dhiman asxaabe wax kale idin maqashiina Soomaali oo dhan intay weysad bundada ma aragta qaadka aan lagu geliyaa naaya aydu dhashay naaya isbaarooyinka lagu mari jiray isbaarooyinka lagu mari jiray naaya wadada wadnaha kaaga caansan kaala xadeeda oo urka badan oo naasa cirbada leh oo kana iska jarin saqda badan oo ka dhacaanta oo afkana ka dhacaanta oo waxa tahay Soomaali oo dhan taqaananaya qabiilan ku garanayn male wajiga kaaga caansan dhiladu dhashay wadaraayo maxamed lahay hadaan inta ku kala qaban oo wiilka asoo 3 jir waryaa Ilaahay yaqaano horta naagoo dhan meel joogto maxaa caay oga dhiga cawradeeda adoo wixii oo dhan leh oo wax walba aad taas ka tilmaamaysid kugu yaalaan
maxaa qof kale ciiso caynay soo moogid still in adis caynoosid gabar walba caytamaysa fanaanad ha ahaato nooc rabta ha ahaato maxay caynay cawrada naag bay caynay wixii same shit ah haysata hadane astaghfirullah alla aqliga xaguu ka aadanaaga kaaga darana kuwan waa fanaaniintii muqdisho waa gabdhihii xidigaha u ahaa muqdisho waa gabdhihii ay laga wacanayaan ku dhaca aroosyada muqdisho dhalinyarada isguursanaysa aroosyadooda gabdhihii shidaa kala kicinaya oo martida u maaweelinaysa waay abaay macaan walaashaya tahay lugaha isku laabo nimanka ay ka dhex qoslay sida fotoda isku ka furan yahay waxa maqli jiray meel walba ka muuqo waa lagu muunad bee haya isku qaba lugaha shoo eeye isku qabanaya lugaha kala xadiyay asaga ay qabo xoolihiisa yahay oo idul dhiganaya baalkayga ku keensada saa waa isku laabto naa guur haweysato waa naag sharaf lanaaya shoowaye ninki guursan dhaanaya soo guursanaya because keegana si marban xaraan ku siiyo aqas wallahi wax walbo aan meeshan ka sheegaysiin waxa cadeen u tahay ama ay ka turjumaysaa bay'adi ay ku soo dhax korteen waalidkii idin soo barbaariyay dhaqankiina iyo tarbiyadiina laakiin adinka ogeen ayaa waxa soo dhan jaaifeyseen waalidkiina jaaifeyseen naftiina jaaifeyseen adinkoo xidige ah oo cirkaas ka dhalaalayo oo heer yacni madaxdii dalka inay idinka caanan ku dhahay ee fankiina ku baashaalaan gaaray adinkoo heerkaas gaaray haddana xibnihiini hoose iyo cawradiini iyo meelaha munaasab ahayn aa ka hadlaysaan markaasaa dadka idin duubanayaan markaasa black listiga adinkoo ogeyn isgelinaysaan walaalayaalow caasimada awlaadii caasimadaa tihiin tusaalaheeniyaa tihiin gabdhaheeniyaa tihiin bliis mar dambe waxaan yaysan dhicin hala kala xishoodo sidaan hadda inii muuqato oo wada qoslaysaan oo wada faraxsan tihiin u wada faraxsanaada ama maahano kala daneysta intaasaa idin dhiilaa aniga bilan isteelna soo mara aniga okay waa leeyahay qabsada jaa labada gabdhood oo ganacsatayaasha ah laakiin ani soo mara areega soo labiso ma ina soo wada mar waaye ana la soo okay